وفرحده جوشه كوحده قبلها تشيني او كقوليستي لقوضه كوحده هرسيد لبسانو او لقو عربين يعيارستا كوبادة كوليغا ايا اللي بنتاني كدالطي طوبركة طوبرياشا وحاو هالكوليغو اها اقوان كروسي يعشرو لسيي قبلهان او ترادو دوغاري سو تدبية طبان كاس او جيتكيس اها سيدي اي اسو ساري لهايين جيرال قبلو اه او هير كقارا عيارستا كوبادة كوليغا طوبركة كدب وحا اللوقب تكولن صاحب تنمو او دحدو دا وحاينا كوكالا عيارين كوحيهي باريسامادكي سوماليا اي هورسيد اي تشينيو سراو قاديدا قبلها كوبادا كوليغا وحا دادال قليسي سعاد عبداللهي قلو او كميدا قرباتشوكتا سومالياد هورينا او اهيد عيارتي كوبادا كوليغا ها ايدا تشي ايسيد او لقل ايها جرمالكا اي وسارد الشغادة شغالها لن يرادا اي عيارها بنتولان ايا كاقيب قاتي يونا كانينا وحا او اها كولان ليره قلين لوغو سميني يي laguna gudoonsiinaya abaalmarino muujinaya guusha ay ka gaareen dadaalkii lagu bixiyay madaxda wasaaradda maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal iyo marti kale ayaa ka qayb galay Suud Cabdullaahi Galow ayaa ugu horeen kulanka ka hadashay waxayna ka sheekaysay dadaalkii lagu bixiyay in halka la soo gaaro iyo waxa looga baahan yahay gabdhaha ciyaara kubada koleyga hadaba ciyaaruhu maxay muhiim u yihiin maxaa loo hirgelinayaa ciyaaraha maxaan isugu taxallijinaynaa in iskuulada iyo dhalinyarada loo dhexgeliyo maskaxda ayay dhisan jirkay dhisan dad badan oo kala fog oo kala qabiila ayay walaaleeyaan unity waa waxa ugu horeeya isbedelkii ku dhacay covid 19kii cashay ugu horeeyay maalintii ugu horeeyay aanu ka qaadnay brites oo aha maskaxdooda aqligooda iyo aqoonta ay u leeyihiin basketballka seriously meesha laga bilaabayo basic shanta waxa ugu sareeya maalintii u horeysay aanu ka qaadnay iyo 10 casho kadib markii ay dhameeyeen halkii ay gaareen taasoo aad muhiim ugu ah ee wasaaradda dhalinyarada sportska anigoo waqti badan galiyay iyo GISR oo noogun gelisay inay noogu deeqdo barnaamijkan inaanu sameeyno ama gabdhaha Puntland ugu deeqno qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb gashay madasha oo ka kala socday wasaaradda ciyaaraha Puntland hay'adda GISR iyo khubaro kale ayaa gabdhaha ku dhiirigeliyay dadaalka ay galiyeen in halkan ay soo gaaraan waxa way wax een aqoon aan waftiin laan hadeenaan waxbarashada iskuulka iyo maxadiyada adigataan ina ku dadaalin waxbarashada een sports kaliya waxba idin ma tarayso qofku waa inuu maskaxda ka dhisan yahay waa inuu jirka dhisan yahay waa inuu qalbiga ka dhisan yahay inta hadeena isku darinin in jirkiina dhismo maskaxdiina dhisanto oo aad noqotaan dad aqoon leh oo wax baranaya oo jaamacada ka baxay oo secondary ka baxay oo kuwi ka haray inay ku noqdaan ayaan kula taldaarmaya sababtoo ah waxbarashadu korbay ku sii qaadaysaa jirka dhisidiisa iyo waxbarahan caafimaadkan iyaduna waa caafimaad maskaxdiina waa idin caafimaad qabtaa jirkiina waa idin caafimaad ayaa marka sportskana ku guuleysataan midda jirtana waxa weeye dadku waxay weli ka qabaan fikrado kala duwan oo ah negative u badan marka idinka waxaad tihiin ambassadors idinka waxaad tihiin dadkii la rabay fikradda inay u bedelaan wax kasto waxa jira hadda waa la qariibsan jiray hadda waxaan filayaa in lagu faano ama heer waxay gaaraysaa dadku ay ogaadaan faa'iidada ay leedahay fikradda laga aaminsan yahay gabadhii kubad ciyaarta ama basketball ciyaarta inay isqaawinayso gabadhii maaratay kubad ciyaarta ama basketball inay drop out tahay gabadhii basketball ama inaan cidna maaratay waxba ku darsanayn in nolosha dhinacay doontaba marka idinka waxaan rabaa inaad tiraadaan tani ma jirto laakiin midda ka duwan waa tan la arkay ujeeddaduna waxay ahayd waqtiga loo luminayay inay soo baxaan miro dhaxal laga tago insha allahu tacaala hadda hal sucaad baa joogtay saddex sucaad baan yeelan doonaa oo inoo bedeli doona haddii alla idmo marka kulli wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay qorshaha iyo horumarka ay gabdhaha kubadda kore ku tallaabsadeen gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal Saciid Xasan Cabdi ayaa soo xiray kulanka ayaa runtiin inaa basketballka ciyaartaan dadku waxay sheegayaan waa wax kale oo waa waxu kaba jiraan weeye gabdhuhu waxay ciyaarayaan waa basketball qaarna kubadda cagta ciyaarayaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad badataan oo aydan noqon keliya hal koox oo markasta la kala xulo intaa kadib waxaa abaalmarino la gudoonsiiyey kooxdii laga qaaday koobka halka guuleystayaashina waa kooxda Kenya la isugu daray abaalmarino iyo hanashada koobka dareenkoodana waxa uu ahaa sidan
محمد إبراهيم جيلة أربعين تدولة دا قروي.